وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا او حنبار واجف كيس او حنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبرنامج كيكا براها ودا ودنغا داونا سان تيفيقا قرانكا نغنى لغي سنسان إذا عد راريو هرقيسة وانيغو أها معالي نصر إبراهيم أمال ويدين ديك دون تم مادادة كيميستريغا فصل كفوم تو تيرم تو وحانا يدين ديك دونا هدية لها ودلا أغلادو ان شابتر سيجيس و أها كيميكا رياكشن ان إكويشن عشر كين نواح ويان عشر كي لحد بيج كاردي أجلس عندهن تانا وبيج زديتني يتضوى هذين عشر كين مركاوني معنا وآه كيميكال إكويشن عن رياكشن كيميكال إكويشن عن رياكشن كا والله بع عشر هدي لا يكديكم مركاو حين ما أنت برضو دونا قيب تهرة آه مركا كيميكال رياكشن وهاي هاي أوبجكتيفز كا عشر كا إنه كلا النهاي أردي وحويان we will discuss different reactions وحين فرقين دونا نوعية كلا دون إفلقلا ذا كيميكالات. Some of them are used to breaking down compounds. Falgalada kimikaled, qaar kamida waxay ku dhigan doona marka in lagu kala jabinayo isku dhisiyo. Some of them are used to make up a different compounds. Qaar kamida waxay ku baran doona in marka lagu dhisi doono compound. Also we will discuss easiest way you can write chemical equation. Waxaan leenahay ardayay sidoo kale waxaan ku dhigan doona habka u fudud ee aynu ku qori karno marka isla eegta. Isla chemical equation ka arday waxaynu ku dhigan doonaa en balance equation ka oo ah marka sida loo dheelitiro atomada kuwa isla falgalay iyo atomada ay soo saareen. Sidoo kale chapter kan arday waxaynu ku dhigan doonaa terminology ga ama eray bixinta chemistry ga. Waaye hadaba chapter keenna oo ah chemical reaction and equation waxaynu maanta waxaan dhigan doonaa chemical reaction. Chemical reaction ku waxa weeyaan waa process in which one or more reactant waa habka marka hal iyo wixii ka badan ee falgalayaali converted aynu ugu bedelayno two or more product hal mahsuul iyo wixii ka badan aynu ugu bedelayno. Chemical reaction ku waxaynu leenahay waa process kaasoo marka hal iyo wixii ka badan ee falgala ah aynu ugu bedelayno laba iyo wixii ka badan ee mahsuula. Chemical reaction ka waxaynu leenahay waa reaction with vomit new substance waa reaction sameynaya walax cusub soo saaraya. Tusaale ahaan oo kale food cooking food ama cunada markaynu karinayno cuntada marka hore foomka ahayd iyo markaynu cuntada karino waxa weeyaan wuu iska bedelaya foomkoodii hore. Chemical reaction iska sidoo kale arday waxa lagu yaqaanaa inuu marka uu yahay irreversible. Irreversible macnaheedu uga jeedno reaction kan haduu dhaco asalkiisa hore dib loogu macelin karo. Tusaalahaan hadaba chemical reaction iska waxaa ka mid ah rusting of iron daxalowga ay birta la yiraahdo iron ay daxalaysanayso. Daxalowgaasi waxa weeyaan birtan iron oo la falgashay hawada qaybta oxygen waxaana soo baxa reactionka loo yaqaano iron oxide. Marka ironta markii hore bir adag bay ahayd marka daxalowgu ku dhacana birtaasi si fudud marka ayay u jajabaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah chemical reaction iska digestion of food cunada marka la jajabinayo ama jajabinta cunada. Waxaan leenahay digestion of food cuntadu marka hore waxa weeyaan waa large molecules waa walxa aad u waaweyn marka la jajabiyo waxaa laga dhigaa simple molecules walxa marka yaryar oo ka yaryar kuwii hore. Tusaale ahaan oo kale cuntada la yiraahdo carbohydrate oo ka mid a noocyada cuntooyinka aynu cunno cuntadaas waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale marka bariiska iyo baastada afka markaan cuntada gelino marka hore waxaa la yiraahdaa form of starch waa cunto marka waaweyn
عن دوفت أفكان كوتشر تون تدا وحي بدشا اسمول مالكيوليس مالكيولا يرير أو مركا لويا كانو داي ساكرايدس كدمنا وحا عن تدا لغاسي لغا مركا ودم بيسوح لرادا جلوكوز جلوكوز توصل مركا لغو كايديو سالسكا أمانو داياشا تشيركين مركا وحن لين هاي مركا لارج مالكيوليس بي عن تدا سيهاي دينا وحا لو بدل مركا اسمول مالكيوليس وحا كلاو كميدا مركا كي مكا رياكشنسكا أو تصالو ينو نقن كرا ريسباريشن oo ah habka tamarta looga dhaliyo cunada waxay noqonaa inay noqadaano neefta leedahay oxygen oxygen taasina waxay gaadhaa lungsiska ama sambabada sambabada markay gaadho way ka gudubtaa waxay u gudubtaa qayb leedahay sambabka ku talo alveola ama soomaaliga aynu yahayno kiishash haweyd kadibna waxa oxygen ta qaada marka blood vessels ba qaada waxay geeyaan marka xididadaasi waxay geeyaan marka wadnaha wadnaha markay geeyaan wadnuhu oksijiinta wuxuu u qaybiyaa qaybaha jirkeenu u qaybinaya waxaanu sheegnay markii hore dhaajasho ku markuu dhacayay in oksijiin lagu kaydiyo nudayaasha jirkeena ama saliska oksijiintii waxay level galeysa glucose-tii ku kaydsanayd saliskaas deedna waxa dhacaya reaction reactionkaana wuxuu sameynayaa carbon dioxide plus water markii hore waxa isla fal galay glucose waxay level gashay oksijiin waxa soo baxay carbon dioxide plus water plus energy inta arday waxaan ku koobayna marka tusaalayaasha chemical reactionska aad bay u badan yihiin ma soo koobi karno waxaan leenahay without chemical reaction there is no life marka waxaan ka garanayna chemical reactionska laantii inayna noolaan karin oo there is no universe ama adduunkan dhan aanu jirin waayo oxygen tan u baahanay waxaan ka helnaa environmentka in dhamaan reactionska jirkeena ka dhacayaana waxay ku dhacaan form of chemical reaction way arday hadaba halka waxaanu kaga soo gudubnay qaybteeni marka chemical reaction ku muxuu yahay iyo tusaaleyaashoodi hadaba waxaanu iimaaneynaa types of chemical reactions noocyada falgalada kiimikaaleed chemical reactions can be classified in the following types chemical reactions ka waxaa loo qaybiyaa noocyadan soo socda koow waxaa loo qaybiyaa synthesis reaction decomposition reaction combustion reaction precipitation reaction neutralization reaction iyo oxidation reduction reaction way hadaba inuu nimaadno qaybteena koowaad oo ahayd marka typeska ama noocyada falgalada kiimikaaleed qaybta ugu horeysa waxaan ku baraynaa synthesis reaction synthesis kan oo ah marka oo loo yaqaan mararka qaar ko leeyahay combination reaction waa isku macna synthesis iyo combination marka waa combining ama together in laba walxood la isku daro gaaseen oran marka synthesis reaction waxaan leenahay marka waa falgalka samaysanka waa falgalka samaysanka baynu leenahay two or more substances are react falgalka leenahay waa falgalka samaysanka oo lagu sameeyo compound-ada ama isku dhisyadu waxaan leenahay wuxuu ka koobayn two or more substances react waxa is level galaya waa laba walxood iyo wixii ka badan marka falgalayaasheenu laba iyo wixii ka badan bay noqonayaan waxayna sameeyeen to form only one product waxayna ino sameeyeen hal mahsuul waxay markaa ku soo tusaalahaan soo qaadan karnaa a plus b oo ino la mid ah ab a plus b wuxuu inoogu taagan yahay marka reactantkeeni ama falgalayaashi waxaana ino soo saareen product loo yaqaan ab oo hal markaa u fiirso waxaan leenahay synthesis reaction ku reactantiska ama falgalayaashu laba iyo wixii ka badan bayna isku dareyna waxayna soo baxayna wuxuu noqonayaa marka hal product waxaan soo qaadanay birta la yiraahdo iron oo loo yaqaan ferrous waxaan la falgalinay sulfur waxaana ino soo baxay iron sulfide way salaahano kale waxaan soo qaadanay carbon carbon is completely burning gabi ahaan atom kale ra carbon wuxuu ku gubtay oxygen waxaana uu sameeyay compound loo yaqaan carbon dioxide hadaa u fiirso reactantkeenu waa maxay waa carbon plus waxaynu ku gubnay ama aynu ku darnay oxygen kaliya waxaynu soo baxay compound kale yiraahdo carbon dioxide waxaynu soo baxay compound loo yaqaan carbon dioxide tusaale kale waxaynu soo qaadan karnaa waxa kale ka mid ah synthesis reaction ka and hydrogen gas plus oxygen waxay noo soo baxay water way marka waxaan leenahay synthesis reaction ka
ama combination-ka waxaynu isku darnay hydrogen iyo oxygen. Hydrogen iyo oxygen waxaynu noqonayaan reactants oo ah marka falgalayaashi marka falgalayaashu waa laba waxaynu soo saareen product loo yaqaan water. Product-geena muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa water marka. Waxa kale oo kamid ah synthesis reaction-ka sodium, birta la yiraahdo sodium plus chlorine. Waxay noo soo baxaya sodium chloride. Kumbunka la yiraahdo sodium chloride. Way. Waxaanu leenahay marka reactant-keenu waa laba. Product ay noo soo baxayna waa compound-ka loo yaqaan sodium chloride ama common salt oo cusbo ah. Waxaanu sidoo kale gelinay waa birta la yiraahdo sodium iyo waxa weeyaan atomka birmaha ee loo yaqaan marka chlorine. Waaye inta marka waxaanu kaga tagaynaa casharkeena ahaa synthesis reaction. Waaye decomposition reaction. Decomposition reaction-ku waa casharkeena labaad kana mid ah types-ka ama noocyada falgalada kiimikaaleen. Waaye muxuu yahay decomposition reaction arday marka? Decomposition reaction waxaynu leenahay decomposition macnaheedu waa breaking down, waa kala jebin. Waxaa la kala jebinayaa marka compounds baa la kala jebinayaa ama isku dhisiyo. Waxaan leenahay marka decomposition reaction-ku waa falgalada jejebinta, marka walxaha la kala jebinayaa. Waxaan leenahay are those in which compounds decomposes waa kuwa marka compounds-ka decomposes lagu kala jebinayo or breaking down. Nooya kala jebinaya two element hadda eeg maxaa kombonkii loo kala jebinayaa laba element laba curiye ama waxaa loo kala jebinayaa laba isku dhis. Xagan u fiirso markaa there is only one reactant. Ardayay waxaynu leenahay falgalayaashu waa hal mid. It breaking down in two or more simple product waxaana loo kala jebinayaa laba iyo wixii ka badan ee product kuwii hore markaa ka yaryar ama maxsuul intii hore ka yaryar. Marka waxaanu leenahay wuxuu opposite ku yahay types-kii hore ee aynu markii hore soo sheegnay oo ahaa type-kii hore ahaa in compound la dhisayo. Waxaanu kala soo sheegnay synthesis-kiina inuu ahaa in marka falgalayaashu ay ahaayeen laba, laakiin waxaanu leenahay decomposition-ku falgaluhu waa hal, maxsuulka uu soo saarayaana waa laba iyo wixii ka badan. Manufacturer's effect decomposition reactions waxaa jira marka factors badan oo saameyn ku leh kala jebinta reactions-ka ama falgalayaasha. Waxaa ka mid ah marka waxyaabaha marka kule saameynta kule heat-kii baa ka mid ah kulkii, light-kii baa ka mid ah oo marka waxaan ilaa iska cadceeda, electricity-kii baa ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah marka enzymes. Marka waxaan leenahay decomposition reactions-ka waxaan ku kala jebin karnaa oo marka inoo fududeynaya walxaha inaynu kala jebino noocyadan aynu sheegayna oo ahaa marka heat-kii inaynu dab saari karno walaxdii ku kala jebin karno, light-kii oo sunlight-ka inaynu ku kala jebin karno u dhigi karno ilaa iska cadceeda, electricity oo markaa aynu danab ku kala jebin karno ama aynu markaa u isticmaali karno enzymes. General decomposition reaction can be represent as follows. Waxaan leenahay general decomposition-ka decomposition reactions-ka ama waxa weeyaan kala jebinta falgalada waxaynu markaa u taagan ama aynu ku soo bandhigi karnaa sidan marka halkan aad ku aragtaan oo ah AB. AB maxay noogu taagan tahay? Waa reactant-kii, waa falgalihii. AB sidoo kale waa hal falgale, waxaynu muuqataa inuu yahay A iyo B isku xidhan oo hal falgale ah. Kadibna uu inoo soo saarayo product-ga ama maxsuulka ah A plus B. Waaye haddaba waxaan leenahay types of decomposition reaction, maadaama in decomposition reactions-ku waa falgalada kala jebinta oo waxaynu ku kala jebinaynaa walxo. Soona sheegnay marka factors-ka ama waxyaabaha aynu ku kala jebin karno decomposition-ka. Waxaan leenahay qaybtii u horeysay waxaanu by heat waxaa loo isticmaali karaa walxaha in la kala jebiyo dab iyadoo la isticmaali karo. Magaca kale loo yaqaan waa thermal decomposition. Thermal decomposition. Thermal oo macnaheedu tahay heat. In walaxdii heat lagu kala jebiyo. Tusaaleheena koowaad calcium carbonate. Waxaanu soo qaadanay compound-ka la yiraahdo calcium carbonate. Can be broken down into calcium oxide. Waxaanu kala jebinaynaa calcium oxide iyo carbon dioxide by using heat. Inagoo isticmaalayna heat as shown below.
equation kana waxaan ku muujinaynaa xagan hoose marka calcium carbonate ku waa dhagax waana dhagxantan caadiga markeena guriyaha dhisayno ee in wax weyn la soo guray guriyaha aynu ku dhisano calcium carbonate ka markeena dabka saarno ama wax weyn la gubo wuxuu soo baxaya calcium oxide oo leh nuurad leh calcium oxide oo nuurad ah iyo carbon dioxide markaas oo environment ka u baxayo hawo ahaan u baxaya way waxaan leenahay halka marka calcium carbonate ki halbu waa laakiin muxuu soo saaray laba compound oo midna yahay calcium oxide midna uu yahay carbon dioxide tusaaleena labaad wa baking soda oo loo yaqaan sodium bicarbonate is heated markaynu heat gareyno waxay u kala jabaysa compoundadan soo socda kow waxay u kala jabaysa sodium carbonate waxay u kala jabaysa water iyo waxa loo yaqaan carbon dioxide ina sidoo kale maxaynu ku kala jabinay heat baynu isticmaalay oo compoundkaas asaguna soo baxay way marka wax leen decomposition reaction ku qaybtan bay heating kanu isticmaalayno dab ayaynu saareynaa intaasina dilay ka dhiga marka ka soo qaadanayna qaybta labaad decomposition reaction ka waxa loo isticmaalaa by light ila iska cadceeda ayaa compoundada qaar marka lagu kala jabiya waxa kamida kuwaas waxa loo yaqaan photo decomposition photo oo macnaheedu tahay marka light waxa kamida kuwa marka lagu kala jabiya lightka ama ila iska lagu kala jabiyo silver chloride can be decomposed by using light waynu kala jabin karnaa silver chloride inagoo isticmaali karnaa light marka hore waxaynu soo sheegnay in marka compound iska marka la kala jabinayo in reaction iska la kala jabinayo in marka loo kala jabin karo element uriyeyal ama ay u kala jabi karaan compound isku dhisiyo halkan waxaynu ku haysanaa silver chloride ila iska cadceeda inuu dhignay waxay u kala jabaysa silver atom iyo chlorine molecule marka waxay leenahay maxay u kala jabtay silver iyo chlorine compound keenu reactant ku markii hore wuxuu ahaa hal boro dhigeenay inoo soo baxayna wuxuu noqonayaa laba waxa kala kamida marka reaction iska lagu kala jabin karo lightka waxa kamida waxa kala kamida hydrogen peroxide hydrogen peroxide marka inu hydrogen peroxide heat gareyno waxa inoo soo baxaya water plus oxygen heat in marka in ku sameeyna marka wax leenahay hydrogen peroxide oo ah laba hydrogen iyo laba oxygen ila iska cadceeda marka inu dhigno sunlightka waxa inoo soo baxaya water biyo iyo waxa loo yaqaan oxygen molecule soo reaction kana caasisna maxaynu leenahay waxa lagu kala jabiyay hydrogen peroxide waxa lagu kala jabiyay sunlight waxa kaloo kamida compoundada ama isku dhisyada ila iska cadceeda lagu kala jabiyo waxa kamida marka silver bromide waxa kamida silver bromide silver bromide kan markaynu sunlight ka u isticmaalo ama inay ila iska cadceeda u dhigno waxa soo baxaya marka silver plus bromine silver plus bromine way marka tusaaleshan maxay ka mid yihiin in compoundada qaar loogu kala jabin karo sunlightka ama ila iska cadceeda in lagu kala jabin karo waxa kaloo kamida decomposition reactioniska waxa inoo fududeynaya ama waxyaabaha inoo suurta gelinaya inaynu marka reaction is kala jabino waxa kale oo kamida marka wax yar electrolysis oo ah marka danab inaan danab ku kala soocno halkan tusaale marka waxa inoogu ah compound ka la yiraahdo sodium chloride sodium chloride iyo solution waxaanu dhex dhigaynaa waxa loo yaqaan marka laba cathode iyo anode labadii qoton ee loo yiraahdo cathode iyo anode sodium iyo chlorine iyagu waxa weeye marka horeba charge kodu waa positive 1 oo chlorine iyo negative 1 waxaan positive 1 oo sodium afwan iyo chlorine minus 1 ah marka labadii atom way kala jabayaan waxaanu dhex marineyna waa maxay waa electricity habka noocaas ee marka walxaha lagu kala jabinayo electricity ga waxa loo dhanaaya danab soocid waxaa lagu kala soocay danab ama electricity ba marka lagu kala soocay waaye wali waxaanu ku jirnaa waa maxay waa types of decomposition waa noocyada marka la doonayo in reaction iska la kala jabiyo
أما مركان وحنا نهاي فالجلا ذا كله شبينته غيبتني واحد وفرمنتيشن وأها مركا خميرين سو ما روحنا قرن ساعة خميرين فرمنتيشن كان أما كله شبينته كان بون كان وحكا غيب قادنا إياه ييست وحا رياكشن كان نوع أنا الله استعماله وكان بون ده أما إسكوليسيا ده ليلا ده هيدروكربونسكا وحا الله استعماله كان بون ده أما إسكوليسيا ده ليلا ده هيدروكربونسكا محانو قتشي ده هيدروكربونس هيدروكربونسكو وإسكوليسكا كاكوبان هيدروجين إي كربون إي هيدروجين كاسا لورانا إي هيدروكربونس marka waxa ka qayb qaadanaya yeast oo ah microorganism noola yar oo ilma aragtay ah kaas marka inoo kala jeeminaya wuxuu marka reaction kan uu eegayay ee qaybti biology ku dhigateen ee aha anaerobic respiration kibuu eegay oo ah marka in la kala jeebin karo glucose iyadan wax oxygen la isticmaalin yeast produce enzymes waxaan leenahay yeast gan ama microorganism kan noolaha yar ee ilma aragtay wuxuu soo saaraa enzyme dheecaan kaas oo breaking down sugar glucose يعني كاسو كلا جيمين ايا غلوكوس تا سكر تلي ده هذا غلوكوس وحانا او كلا جيمين ايا الكهول يو كاربون داي اوكسايد لبادا كمبون بو كلا جيمين ايا الكهول يو كاربون داي اوكسايد واي مركا فرمنتيشن كانا وحين لانا وحا صوبح ايا مرو البشر ديا انو صوبحو كالشيا وحين الكهول يو كاربون داي اوكسايد مركا عرده ايا مرو البوحا حسوسناتان رياكتنت كي انو وحوها هل لكن مرو البرودة غينو صوبح ايا انو وحو نغون ايا hal iyo marka wixii ka badan waaye qaybteenan iyaduna waxa weeye cracking oo cracking oo marka macneedu tahay jajabin kuu horun bay la mid tahay oo waxay la mid tahay chemical reactioniskii aynu ka soo hadlaynay chemical reactioniska soo aha decomposition reaction kala jabinta falgalada cracking ku muxuu kaga duwan yahay kuu hore ku hore wuxuu kaga duwan yahay waxaad ku dhigan doontaan organic chemistry ga form 3 ga cracking ku marka waxa weeyaan waxa isticmaala industry ga ama warshadaha waxa lagu kala jabiya hydrocarbons ka marka useless ka ah hydrocarbons ka aan faa'iidada badan lahayn kuwaas oo marka laga dhigayo small ones kuwa yar yar oo ah marka useful ah marka waxaan leenahay cracking ku waxa isticmaalaya commercial dhaqaale ahaan ba loo isticmaala waana habka walax aan faa'iido lahayn loogu bedelayo walax la isticmaali karo faa'iido leh waaye waxaan leenahay cracking ka tusaale waxaan soo qaadanay compound ka la yiraahdo decayne oo hydrocarbon ah decayne ku waa qayb ka mid ah hydrocarboniska aan idin xasuusiyo waa maxay hydrocarbon ku waxaan leenahay waa compound ama waa isku dhiska kooban carbon iyo hydrogen kaasa la oranayo hydrocarbon decayne marka waxay ka kooban tahay 8 carbon marka waa large molecule number of carbon kedu waa 8 can be cracked in small alkanes waa la kala jabiya waxaana loo kala jabiya small alkanes alkanes ku waa family kamid hydrocarboniska marka la kala jabiyo maxaa laga dhigayaa pentane oo 5 carbon lay ah propane oo 6 carbon lay ah ethane oo 3 carbon lay ah halkaas inoo muuqdaa inoo aragnaa decay waa la kala jabiyo waxa laga dhigay 5 carbon propane ba hadana dhigo 3 carbon waa laga dhigay decayne oo marka laba carbon markaasi ka faa'iido badan tahay marka ay hayd 8 carbon arday hadii la ka dhigo marka maanta waxaynu ku joojin doonaa qaybteeni hore ee chemical reactioniska inagoo baranay marka types of chemical reactioniska waxaynu baranay marka hore muxuu yahay chemical reactionisku waxaan kala arday baranay types of chemical reactioniska waxa kamid ah synthesis reaction oo ah combination reaction reaction marka la isku daray laba walxood in decomposition reaction oo ah marka reaction walxa lagu kala jabinayo iyo mid walba waxyaabaha marka keenaya in walxahan aynu kala jabino ama isku dhisiyadan kala jabino hadii ilaahay ka dhiga maanta casharkeenu halkaas uu inoo joogi doonaa intaynu ku kulmi doono casharkan xiga waxaan idinkaga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا
أو بحلقة وراب شو وحنك ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا أو حنبار واجف كيس أو حنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو وهسنينو